السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتنا بانين سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتبانين سلام يا سود وادا سود وادا سود وادا إن شاء الله. هاي شكري سود وادا إن شاء الله. السلام عليكم دمانتنا أتبانين سلام يا سود وادا إن شاء الله. عاوة وحن ماشي سكون مع المي إن برنامج يار إن شاء الله برنامج كاس أو كسابسم إن شعب كنا ما مدينا سان أمدين كرنا قامة وذي تشربا وحلو قويا بهور اللو يري إن مركا شعب كنا سان أمدينا إن شاء الله سان شعب كنا أمدين لهين فلن كذي نانقلنو سانو كلي كرنا إن شاء الله يعني كالي دونا. السلام عليكم لمانتين أتبانيدين سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته guys. بنتي الشيخ لاسكم قرحيو لاسكم قرحيو باشا. السلام عليكم لمانتين سود وادا. السلام عليكم guys welcome سود وادا إن شاء الله. وحبانكم السي تشيرا يما كبرنامج كي اسكا بلابا ان شاء الله. برنامج كيغو وحو كساب سي هي ان امدينا سيدان امدين كرنا شعب كينا سيدان امدين كرنا ان هادير رنت لاسكو شاغو ان شعب كيني كوداها اوغادين يشوكتي ان من نمو بحنا يغو ويمدي سي هين إن دت كن التبدي تشوكتهم با وحنا كده دع سن إن الشعب كي كده دع سن إيو محيو أنا لف يو دول مديد يو محيو لو كلا بحسن يهاي لكن هدي جدها أوجادين على هذا الشد أما الشعب أوجادين قصة عن أدواري ستيد جدها أوجادين واحد ربع تقع هوا يرتى توان كم تشرتو واحد إن كلا قايب سن إيو كلا دع سن توان هوا يرتى مشرتو كلا قايب سن إيو كلا دع سن أنت ودت كن قربها تشوكا إن دت كن قربها تشوكا ودت كتبك سيدا oo laba kala ama 10 koox dab u kala sida marka shacabkeena dibadaha jooga oo sidaan u midoob lahayn. I don't think in shacabkeena gudaha maanta midnimo u baahan yihiin. Shacabkeena gudaha xaqii bay fahansan yihiin. Shacabkii gudaha gumeysiga dulmigii bay fahmeen oo kulligood waa nadiif. Laakiin dadkeena dibadaha jooga weeye waxa boqol kala in af iyo boqol kala waji in ku kala hadlaya marka dadkeena dibadaha joogna sidaan u midayn lahayn. dad keenan dibadaha joogna san u midayn lahayn aan waxaad arki in shakhsi hada anoo kala maanta leela soo live kuma jiro soo ma hadlayo aan waxa laga yaabaa badankiin inaad ugu barateen onalf laakiin hada caaw ma kan meeshan ku jiro magac onalf kuma hadlayo waxaan ku hadlayaa magaca iyo afkaygan ku hadlayaa iyo fikirkayga iyo waxa aanu aan igu jirta iyo may yaan ka hadlayaa marka waa khalad inaad igu label gareysiin ama urur dhan inaad ku label gareysiin waxaan aniga maanta ku hadlayo marka dad badan waxaasa iskaga khaldan qofba wax soo qori ama qofba in wax ka hadli waxaad ku label gareynaysiin in ururku ka tirsan yahay. That's wrong. Haduu qof cudur qabiil qabo ama qof cudur nooc kale qabo it doesn't mean inuu ururku ku jiray ama ururku matalayay inaad cudurkaasi xanuunkaas la qabaan marka in waxaas horta inaan kala saarna weeye qof walba waa bin aadan ma khaldamo waa ilaahay baa la dhahay qof kasta wuu khaldami karaa qof kasta wuxuu soo qori karaa qof walba wuxuu soo kasoo duubi karaa laakiin in lagu leebo garayo urur ama joox ahow ama dulmadiid ahow ama siraaj or whatever aad aaminsantahay ahow waa shakhsi aad waxaad aaminsantahay waa das yu waxaad aaminsantahay laakiin in aan maanta kugu leebel garayo ururkaas ama dadkaaga shacab aaduu waxaad ka tirsan tahay in aan dhaho oo dadkaasi waxaasi aaminsan yihiin is wrong haduu maanta wiil jooxa ama gabar jooxa ah ay facebook page-keeda ama iyada waxay social media isticmaashay ay wax ku soo qorto it doesn't mean in ay jabhada wadani xorinta ogaadeenaya ama ururka jooxo oo waxaas la qabo maga taa aan kala saarno maga taas aan kala saarno insha allah dasti aan wax maanta aan meesha u soo galo inaan ka hadlo waxyaalahaasa ka mid ah midda kale baraha bulshada maanta baraha bulshada facebook maanta iyo maalmahan oo dhan in waxaa loo kala qayb loo kala baxay in laba side in waxaa in la hadal hayaa too much la hadal hayaa in jawxo iyo heego
iyo oona lef iyo owa isu iyo whatever iyo heego iyo dulmudiid iyo maxay iyo maxay iyo maxay haddii ruto laisku sheego kulliganba one we just all of us kala fikiraan kala aaminsanaan laakiin meeshii isku soo bishubanaysay waxaan nahay hal we only one hal baan nahay ama waxaad aaminsanow ama waxaan kala aaminsanow at the end of the day hal baan nahay marka baryahan waxaa facebook lagu soo qoraya hebel baa la cafinayaa iyo hebel see loo cafin kara iyo maxaa la cafin kara cafiska hortaaba noo dambeeyo cafis xilli aan cafis ka hadlahayn wallaahi oo bilaata laa xilli aan maanta cafis ka hadlahayn ma joogno cafiska horta anaku dibadahaan joogna wax caafima caafin karno inta anu dambiilo sawirka soo qaata ma dhihi kara maanta oo waan ku cafini soo dhowow shacabkaaga soo dhowow bas aana dambiilahaasi khadmuunayo gelin waxa maanta dambiilayaasha cafin kara ama cafin karin waa shacabka gudaha ogaadeen ee ku sugan shacabka la dhibaateeyey shacabka jeelalka lagu guray shacabka la jirdilay iyo shacabka la xumeeyey shacabkaas unbaa maanta dambiilihii shacabka kale ama cafin kara ama cafin karin taawta yaanaan isku daray aanu maanta noo dibadaha jooga oo waxba iga khaldanayn oo meeshan ka jooga ma dhihi karo inta sawirka qof soo qaato hebel baan cafi iyo hebel ma cafin karo cafisku aanu ima taallo cafisku adigu ma taallo cafisku anaka nooma taallo marka cafiska aan dib u dhiganno xilli aan cafiska lahayn maanta ma joogno xilli maanta waxaan joognaa waa kala guurkii aan maanta joognaa intaasoo dhibaato waddankeenu soo mar intaasoo obstacles intaasoo waxyaalahan soo marnay waan kasoo gudubnay alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay dartiis waan kasoo gudubnay marka maanta waxaan joognaa final key baan joognaa linekii ugu dambeeyey baan joognaa maanta markii waxay ahayd markii ahayd inaan taqamahaas qabsanno aan linekaas ugu dambeeyey aan anaku qamahaas haysana aan ka boodi lahayn maanta saacaddaan joogno saacaddaas ahayd saacaddii aan maanta aan qabiil u kala bixi lahayn iyo reero u kala bixi lahayn iyo ururo u kala bixi lahayn ma joogno arrintu isku sheegno ma joogno xilligii aan maanta aan u kala bixi lahayn ururo iyo qabiil iyo rawr kala bixi lahayn ma joogno maanta waxaan joognaa saacaddii ee ahayd inaan taqamahaas qabsanno aan iska celno gumaysiga waddankeena damacsan runta laisku sheego waddankeena gumaysigaa damacsan gumaysi weli muuna tegin hadduu cabdiile aan naga tegin cabdiile erinay still gumaysiga waddankeena wuu joogaa gumaysiga ethoobia anaka weligaan ba horta shacabkan waxaa ka khaldanaa gumaysiga horta ayuu ahaa weligaan iyo aan lahayn waxaana gumaysanayay waxay ahayd gumaysiga ethoobiya ahayd oo noo adeegsanayay wixii soomaaliyeed iyo ummaddii soomaaliyeed waddanka degenadu bayna loo adeegsanay laakiin gumaysigeena koowaad wuxuu ahaa gumaysiga ethoobiya marka gumaysiga ethoobiya heis not gone weli ma gone ma aha ma baxin weli gumaysiga ethoobiya weligaanba shacabkeena gumaysan jir weligaanba shacabkeena dili jiray oo gumaadi jiray maanta wuu joogaa marka waxay ahayd maanta inaan intaan wada midowno ummadda soomaaliyeed oo dhan walaa qabiil anu qabiil kama hadlayo ummad gobolka soomaali gabadbeed ama gobolka ogaadeen sa u taqaaniinba qabiil soomaali oo ka maqan haba yaalaatay ma jirto qabiil kasta oo soomaaliyeed baa degan marka intaan soomaali ahaan u midoobi lahayn oon gumayska ethoobiya isku dhaafin lahayn inaan maanta anakii aan kala qabiil qabiil iyo kala reereer isku qaybino ma taagnin shame on you guys shame on you shame on you shame on you anu dad gooni ah shame on you ma dhahayo joowaxaan leeyahay shame on you owa asiu baan leeyahay shame on you dulmadiid baan leeyahay shame on you siraaj baan leeyahay shame on you guys burburka iyo kala qaybinta dadkeena wax ka shaqeynayana waa idinka haddii runta laisku sheegayo waa idinka burburnida iyo kala qaybinta waddankeena waxa ka shaqeynaya iyo dadkeena waxa ka shaqeynaya waa idinka intuu qof facebook soo galo ayuu si qabiil intuu hadlo buudhihii hebel baan cafin iyo hebel baan samaynayo iyo maxay iyo sidan iyo uu iyo wii iyo is agli waa foolxumo ummad wa dadku wayna la yaaban yihin isku xishooda wax isku fala dadkaygoo midnimo wax ka fiican midnimo wax ka macaan haba yaraatee ma jirto jawaaxadda waddanka xorinta ogaadeenya 34 sano ayay soo dagaalamaysay iyagoo hata laysma xaqiro 34 sano ayay soo dagaalamaysay waddankeena iyo horumarinta xornimada waddankeena heer baan soo gaarsiinay yaan la isxaqirin dulmadiid jawxo waxay soo qabatay xaqirina waxway soo qabatay everyone no waxay soo qabatay hase ahaatee bilahan ugu dambeysay burburkii cabdiile ku timaaday iyo cabdi meesha laga eriyey waxay ku yimaaday jabhadna xorinta ogaadeena keliga maan ka shaqaynin dulmadiidna qeyb weyn ayay ka qaadatay marka dulmadiidna yaanan xaqirin dulmadiidna yaan la xaqirin
iyaguna waxay qabteen in la dhaho in la sheego way waxay qabteen anako isku duuban jabhadoodan xorinta ogaadeen oo gees kale ka shaqeynaysa iyo dulmadii iyo dhankood ka shaqeynaya ayaan ku guuleysanay inaan dhiigi cabcabdiile aan isdhaafino marka midnimadii aan ku keenay inaan dhiigi cabkii wad ummadeena saa usoo dhibaatina aan isku dhaafino maxaa keen hadda markaas inaan markii burburkiiya ugu dambeyntii last markii ugu dambeyashii ugu dambeysay anagoo marayna inaan reer iyo reer u kala istaagno maxaa keenay waxa keenay xanuunkana hayaa soomaali oo dhan boorta xanuunkaas hayaa soomaali oo dhan buu xanuunkaas soomaalina waxay heer u gaadhay la adahay ay adduunyweynaha uga dambaysaa waa xanuunkaas xanuun qabiil iyo xanuun reel iyo xanuun hebel hebel iyo beelo beelo waxaan u meel u gaari lahayn ummadda soomaalidaan nahay adduunka uga dambeyna maanta waa xanuunkaas xanuunkaasna ilaa aan iska tirtirno iska tirtirno meel ma gaarayno qofbaa soo qoray dulmadiid ba xanuunkaaga dulmadiid xanuun ma keenin dulmadiid hadday xanuunka keeneen horta fiiriya haddaan nahay jawxo ama ururka oo waa isi haddaan nahay waxaan 34 sano usoo dagaalamaynay so inaan ummadeenaas dulmiga iyo gumaysi ka dulqaadna ma aha markaa dulmadiidkan la sheegayo soo ma ahayn soo kamid ma ahayn shacabkan xoreynaynay shacabkan caburinta ka dulqaadaynay shacabkan xornimadooda gumanimadooda raadinaynay soo kamid ma aha markaa shacabkaas aan weligoodba 34 years aan raadinayna xaqoodii inaan maanta ku jeedsano oon maanta anakuna aan eryano waa wrong waan khaldannahay khaladkaala isku sheego waan khaldannahay marka like I said to you guys before haddaan maanta anugu aan soo galay on facebook aan waxaan raba ku hadlayo it doesn't mean in ururka jooxa ay aaminsan tahay waxaan aanu aaminsanahay this is my maskaxdeedaan ka hadlayaani iyo caqligeedaan ka hadlayaa marka you guys don't have to label in meel hadda kusoo qortiin gabar jooxo ah yaa waxaas soo sheegtay ururka jooxuhu waxaasuu dhahay kole waa la dhihi doonaa laakiin is wrong waxaasna aan joojinna please wiil jooxa inta facebook soo qoro buu si qabiilo u hadli ama si wuxuu u hadli inuu difaacayo qabiilka ogaadeen buu hadli but that doesn't mean in jabhada jooxa waxaa la qabtay jabhada jooxa qabiil soomaaliyeed oo ka maqan ma jirto jabhada wadan xunta ogaadeen inay qabiil kasto soomaaliyeed oo gobolkaas degan oo dhulkaas degan uu kamid yahay haddii nafturiyaasha loo tago jiidda hore ku jira haddii nafturiyaasha loo tago duurka ku jira haddii jaaliyadaha adduunka la dhex tago qabiil soomaaliyeed oo ka maqan ma jirto yaana been la isku sheegin jabhada dan xoroonta ogaadeen iyo onalif qabiil ma aha calanka ay wataanna calan qabiil ma aha marka dadka cudurkaas qaba horta cudurkaas iska mayda iska tirtira dadka cudurka qabyaaladu ay haysow cudurka qabyaalada iska tirtira anaku qabiil ma matalno anaku ummad baan matalnaa dhul baan matalnaa shacab baan matalnaa calankeennuna calan qabiil ma aha marka dadka dulmadiid ee sidaa aaminsan waana horta maskaxdiinnan gasho inuu ururkan urur qabiil ahayn ururkan urur qabiil ma aha marka shaqsiyaadka onalif ku jira ee iyagu cudur qabiil laftigooda haya cudur qabiil dad badan oo jabhada jooxo ka abtay sida cudur qabiil hayaa dadkaas ee cudurka qabiilku hayo ma matalaan jooxo iyo xeerka jooxo iyo sharciga jooxo taala matalan xeerka iyo jabhada jooxo qofkii akhrista oo yaqaana waxaad ogaan kartiin inay qabiil aada uga fog yihiin marka qof qabiil xanuun qabiil haya oo sheegana inuu xubin jooxo yahay oo magac onalef ku suuq tagaya inaad ku laybalgaraysiin urur gobonimadoona urur xaqdir ah waa wrong waa khalad waad khaldan tihiin haddaad dulmadiid tihiin ururka jahada jooxana dadkii aad xubnaha jooxana dadkaad xornimadooda u doodayseen dad aad gobonimadooda u doodayseen dad aad xaqooda u doodayseen dad aad dhibaatadii caburinta aad ka bixinayseen ayay kamid ahaayeen dadkan dulmadiid maanta ku abtirsada marka dadkaas inaad maanta kasoo horjeesa intaad soo dhaweysan lahaydeen ood midnimadeen aad gacanta u fidan lahaydeen ood dhihi lahaydeen kaale walaalihiin baan nahay na raaca anaku markii hore waxaanu halgamayna 34 sano dartiin bay ahayd welina waa adan jecelnahay inaad maanta eryatiin waa khalad is wrong markaa dadkaygo aan iska dhaafno
كل قيبنت آنس كدافنو إس إريسيا آنس كدافنو سوشيال ميديا وحياهنا عنكو سو قرينو حنون با إذن هاي والله دك سوشيال ميديا كتيرة أو لبا نمبا حبناها أنا لف سوشيال ميديا استعمال إيو حبناها إيو whatever حبناها دينا هاي تاغرياش دول مديد سوشيال ميديا كتيرة حنون با إذن هاي حنون كا إذن هاي أنا إسكسو ميرا ولا لان هاي ما كلا مارنو دول كانوا دول كني مال نمكلا تغنو مال الله مالان كلا تغنو ما تشرتو ان بعد واحد شر مال مهن عاد يا سوشيال ميديا اسكو ارينج اسكو ارينج تدكو ان اكتر سنة ان قبيلك اوغادين يا تدكو اب سنة قبيلك تشدوا اوغادين تشوغ هاد واحد كلهين ما كلا تقانين ما كلا اسكو ارينج سين ما تقانين تشدوا قي اوغادين والله بورا على اي هوي يا ابو ودا دالين هذا هوي ذا يا بها ولا كي دالين هادي ذا اسكو فكر هين ما ان اسكوف لو ويتشتن هو ولا على هوي أبو دلوا اسكوف فكرة هين باترته أو كلا حس بي أم مثلا ستيلنا قري هوي أبود بيوس وذ هوي ستيلنا اسكو صح أبو حكمنا يان ستيلنا اسكو قري بيسا حنا يان ما كلا مارمان مركا تشد واق يو قاعدين تذكين الحنوسن إلا ولا كلا أو كلا دودا يو ولا بو ولا له ما كلا مارمنو اسكو هوي اسكو أبانا وذ دلي اسكو هويو اسكو أبانا وذ دلي اسكو ديك بانا هاي dul baan naga dhaxeeya dhig baan naga dhaxeeya dad baan naga dhaxeeya ma kala maarno marka aan joojino kala qaybinta iyo iyo cudurka aan dadka aan dhex dhigayno aan kala joojino aan ka joojino aan waxaan la hadlaya dad badan oo fiican oo oo bukin ba mesh way buuxaan inta bukin ba badan inta bukta ee xanuunku hayo waa in farako tirisa laakiin in هل قشن أما هل هلب أو قرمي أو وحلا تحلقو هلبك يا هلبك لن قرمي مركا داد كاس حنوسن آن إسكا سارنو دار كاس حنوسن آن إسكا ريحنو مهيمة دين يوتشي دين يهدف كين يوحا نصعنو أيا كم مهيمسن شخصيات حنوسن أفرك ترسا وحا كم مهيمسن ولا تنمدين من نمدين كم مهيمسن مركا آن كشقينو من نمدين آن كشقينو سان ودن كان يدد كان نان هير أغال سين لهين داد كانو ودن كأغادين يا أدون كو دمبو كدنباية أدون كو دمبو كدنباية نبي آدن هدو ما أنت سعون نقول لها ماشي كلي أدون كقرن لها باليري أغادين يا نقول لها ماشي كلي محا كاني because أنا كوية because it's our fault خلت كنوية أنا كيف أسكون مشغول صن؟ أنت أسكون مشغول صن هاي بأمديني بابا هاي تذكرني بابين تذكرني إن كود بعتي سين قحوتي عش كود بعسي كود بعتي سين أنت أسكون مقنين أن قبيل إيو أور أوري وحي أسكو أريوني إن مركا تذكرنو ما ده حنون صن أنا إسكت صارنو هادين الربين إنا نصارع عندك كاس حنون صني هادين الربين إنا من نمط ودن كاني أمدينا كشقة عندك حنون صن أنا إسكت صارنو aan iska saarno yeenan anaka na wasakhaynin walaalaanahay midnimada umadeena please midnimada umadeena ka shaqeyno midnimada umadeena aan walaalayaalo please aan ka shaqeyno aan ka shaqe aanid wallahi leeyl ahaan maalmaha marka social media arko ma saaxda habeenadii wallahi san face xanuunsan umadan xanuunsan sida wax u fahansiisa leeyahay sida wax u fahansiisa ban habeenii maalin sweediya wallahi ummadayda waxaan aad ugu xumaa dadkayga waxay ku sugan yihiin anaga isku maqaasheen isku maqannahay iyo dadkan ogaadeen iyo jooga dhibaatada haysata ayaanu maalin walba ka fikiraa wallahi marka intaan ka fikir lahayn dadkeenna san dhibaatada uga saari lahayn intaan ku fikir lahayn ummadeena sidaan aan gumaysigan Itoobiya aan uga xorayn lahayn inaan ku fikirno oo isku eriyno dulmadiid iyo heego iyo أنا لف إيو أو وأسيو إيو وحي ناس كؤريون ما بقى هين ب totally ما بقى هين بمانتا لكن وعمل كؤريوني ويد دعفي please وحي هارة وود دعفي وحي هارة وود دعفي وحي هارة تبه نو قلنا هارة عن الصعنو ولا ليالو هارة عن الصعنو هارة عن الصعنو please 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 قد كان هاي قد كان إذا هيا هارة عن الصعن وحد عن سكيلونو markay timaado afiska iyo waxyaalahaas markay timaado
مركزاس عن كهذا إنه حتى متشونه position عن وحكو عفين لهين إيو عن وح عن قف عن تندد عن عفينه طنا عن عفي سود جديد لهين متشونه متشونه ما أنت متشونه مركا please وحاس عن time كيس عنو دافنه أي عن كشقينه ومدين سان ومدين لهين وحنا هالبان هاي وان بان هاي هالبان هاي عن بقول مرع كلا وظنه عن بقولك مرع كلا وظنه لكن at the end of the day وحنا هاي وان هل بان هاي هل دد بان هاي هل أمد بان هاي هل ودم بان كني ماني سكوديك بان هاي أمد سوماليات بان هاي whatever قبيل عن هاي أمد سوماليات بان هاي أمد دين إسلامكو كده حيسان هاي هل بان هاي مركا please وان إذن بريا يا ولا على ذي وان إذن بريا يا أنا سكت دافنا حنون كان حنون كان نهايا إكل بربركا إكل داسن إذا يعذر كان قبيل كلا دهو أن إسكت دافنا ولا على ذي أن إسكت دافنا وان إذن بريا يا أن إسكت دافنا please قم أها أن إسود قبسنو قم أها أن إسود قبسنو قم وذا تربا وحكو جويان هذا وحن شوقنا final line كيبان شوقنا final line كيبان شوقنا هذا وحن شوقنا هير أمدني وقاعدين يشوقتي فرير حر أيوه اللي كران يو حر أيوه أهل اللي كران أنا وحلا اللي جوس سمعينين مركا please وقت جن أن كفى إذا يسنو أن كفى إذا يسنو أن ودن كن أن حر يسنو please ودن كن سان وحر يسن لهين أن كفي كرنو إيه ودن كن سان ودسن لهين أن كف أن كفي كرنو please ولا لا ذيو وان إذن بريا يا بقول ملايين تشر أيا إذن بريا يا أن سكت دافنا حنون كان أن سكت دافنا عذر كان please أن سكت دافنا أو أن قم أها إس وذا قبسنو شوحو أو إسير أورك أو إسير دليرتا دل مديد سراج whatever مقع عاد ودتيد we are still one سكوديك بان هاي سكودول بان هاي سكوديد بان هاي ما كلا مارنو ما كلا مارنو please ما كلا مارنو ما كلا مارنه قم أها أنا سقب صنو قم أها أنا سقب صنو ساعات لقى بلابو إن السوشيال ميديا كو أرك مرة بو لبا ولا لو إس إريني سا أو قبيل إسكو إريني سا أو أورر إسكو إريني سا فيسبوك إن كو أركو يو سوشيال ميديا ها مرة بو أمد دي كلا الصوماليات وين نغر رواية سنيسا أمد دي كلا الصوماليات وين نغر رواية سنيسا وين نغو قصليسا داد وضع نشي داد هوي إي عابو ضد ألين أو سوشيال ميديا إسكو عاية أو إسكو أفلقاذين إيا يي أركان يين أمد الصوماليات كلا نغد حفا إذي سنين ولا لان نهاي إسكو داد بان نهاي إسكو دول بان نهاي ولا ليالو بليز أمد صومالي بان سلان نهاي أمد إسلام أبان سلان نهاي تاسا وحكست كوين صومالي نماذا إيا دينتا وحكست كوين تاحي تارا نسكو حشمين وينو ونسكو حقرين وينو نسكو قدرين وينو حاجين تغينا أرون أندستان ولا حاجة نصو عنو أنا وان قران لا حاجة نصو عنو مركا ولا ليالو بليز أم بليز أم بليز شعب كينا سيدان أمي ذي اللهين أن كشقينو ما كلا مارنو ما كلا مارنو ها بقول كلا أور أن كلا هانو بقول كلا قبيل أن كلا هانو at the end of the day ما كلا مارنو سكودول بو إلهي نجا بيري at قربها نشوجنا وان كوا تجي ناس وما قربها نشوجنا يتبقي هذا نيو قريها أنا كتشرنو أنا كمالهن قالا نستي قالا نستي قريها أو ودن كوا نستي ما كوا ودن كاني أن كنا قن أن نسنو ما كلا مارنو أت هدم وتمانا you think ومدى المسلمين تي ومدى السلام كم سنة لو أريد وأنا أركتن وأنا لقى أريد دونا ما كان اللي لقى أريو ودن كانينا أن سكوبنا إنه حاجين تجينا أدونك وأمد الصومالي لو نبي تنهاي ستة ومدى رأي أجادين يا أما الصومالي قبل كلية ما هي ستة ومدى الصومالي لو نبي عذر كنهاية ما كان الصومالي أي عذر كان واحد ما لقى أريد لا نهاية أو بقلال قين قبل قبل إيو بقلال كلام معمول إيو بقلال وحنو كلا قيبس أنا كلا قيبس النهاي وعقوبة إلهي بعد النهاي س عقوبة إلهي يا عرضة إلهي بعد النهاي س وحن ميل جارنا لهينا و because أنك هي با لبا هو يا رشوا عس عنا يا أو إس أفل جادين يا أو جميس يا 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 عدو إسكو ديبا يا أو شل إساسي سنة يا ما كان صومالي أي دنتي نغرتا
صوماليي دنتي نجرتا دنتي نجرتا من نمضو من نمضو مهي مدى يلاد هاي جرتا إن شاء الله مادان مدونو وحان هبا هذا وحل وحل لي هاي شوي حصدني أفر سنة سودة عالمي سي ومدى صوماليين انت أساسنو قميس هايستي صومالي ما أنت أما صوماليان هاو أما بوندلان هاو أما تشوبلان هاو أما أوغاديني هاو صومالي ما أنت إيطوبي أين قميسن إن مجرتو إيطوبي دا ما أنت وين أود قميسن لكن هذا المدوب اللي هين you guys think إن إيطوبي مالين مالين حتى إن قميسن لهين مدو مالين السين إيطوبي أنكو حاركان أما حاركان كاداسنين دينا يأنو أناكو قبيل ويهي وح نووين أو أناكو أن قبيل وح كسكس ريسين إنو أي أركان That's why I'm not going to make that cake. I'm going to make it. I'm going to make it. I'm Somalia. I'm going to Inshallah. Hadi I'm going to make it. Somalia. Somali nation. Inu naqona yo. Wadanka. Ugu fi'an. هذا وده كان خيرات كليها أدوينها مال مال لما شرتو عربهن وده تاجرين تأنا كخيرات بدن أنا كصومالي ومدة صوماليات أيا كخيرات بدن ما كديك كي imagine هذي وده كان الصوماليات عند سنو هير كان قال لهن guys can you guys imagine والله هير كان ما تقال لما imagine قرين كرتين مركا عن كشقينه من مدة ومدة صوماليات إن شاء الله عن كشقينه aan ka shaqeyno wadankeena Soomaaliyeed saani heer u gaarsiin lahayn aan ka shaqeyno gumeysiga Ethiopia intaas oo sanana gumeysanayay sidaan iskaga xoreyn lahayn oo wadankeena u dhisan lahayn insha Allah aad badbaasantiin anigu waan jecelahay midnimada Soomaaliyeed aad baan midnimada Soomaaliyeed jecelahay waxa iga halinayana oo xanaaqan iyo keenayana ma jecli aanay dadka Soomaaliyeed inaan arko dadka waliba walaalada inaan arko iyagoo isxaganaya oo isunaya oo cadawgu uu ku qoslayo marka please please social media dambe aan ku arkin laba hooyo wada dhashay oo isku caayay aan dib dambe ugu arkin ummada dadku yeen naga faa'ideysanin walaalanahay ma kala maarano walaalanahay ma kala maarano marka insha Allah anuu kullay waxaan idin sheegi lahaa intaas uun bahayd qof kale oo haduu jirto waxaan arkaa dhiran oo la dadka soo qabo marka qof kale oo isaguna fikirkiisa ku darsanaya haduu jirto you're more than welcome in free baad u tihiin hadda inaad gacanta soo taagatiin gacanta soo taagta waa in soo qabani midnimada ummadina saan uga shaqeyn lahayn qof walba oo ID-gaaga iyo fikirkaaga keenso midnimada ummadina saan uga shaqeyn lahayn waan soo dhaweynayaa qof walba inaad fikirkiisa dhageysta caaq waan rabaa marka qofkii isagu haya fikir saan dadkeena ku midayn lahayn qofka fikir haya gacanta soo taagto hana in waana soo qaban insha Allah marka qofkii raba inuu hadlo gacanta soo taagto insha Allah waan soo qaban doona gacanta soo taagta qofkii raba dhiiran gacanta soo taagta insha Allah waan idin soo qaban doona idinkuna fikirkiina dhiibta insha Allah ummadena saan u midayn lahayn aan ka wada shaqeyno insha Allah okay aniga soo qabta marka insha Allah okay what badantiin insha Allah saa u soo kala horeysin ayaan idin soo qaban insha Allah السلام عليكم أبا يوك سلام وعليكم السلام ولا السعود أبو ما قاعد يقول حليرة جيت قن صحبة الأباء برشونا سمر على إن شاء الله محد فكر هاي ساعة وتنقص وكردني ساعة و أبا يهرت وحاك السلام يا دل يا رب دان الصوماليات بحكم كفر دنا برنامج كشو تشدين السنة آت بأوجه حلنا أذوق حلية إن أمد الصوماليات أي مدودة أو أي هذا أيو ما عرفت المستقبل كذا كتشتان صح رأيigaasna waxa kugu raacsanahay abaayo waxa ka xumaanay oo dhibaato maanta halkaan dhigtay tahay bahalkan yiraahda qabiilka
oo na kala geeyey oo na kala duleeyey oo ninba meel ku tuuray, aad iyo aad. iyo leaderska maanta Soomaaliya hogaaminaya ama maamul goboleed ha ahaadaan ama dowladda dhex ha ahaadaan oo na ka shaqaynaynin aayaha ummadda Soomaaliyeed. صح. Ilaahay waxaan ka baraynaa horta inuu qalbiyadeena Ilaahay isku soo aadiyo, aamiin. Mustaqbalkeena maarag sidaa uga tashan laheedna maaragta, ama cadowga nagu hareereysan ama ha ahaadaan deris ha ahaadaan ama wadamo shisheeye oo naga fog ha ahaadaan, sidaa macnaha waxa way waddankeena u dhisan laheen in ayada naftirkeeda maaragtay aan ka fakarno. Marka fakarkanagu wuxuu yahay sidaan maaragtay dad walaalaa u noqon laheen oo aayahana uga tashan laheen inuu Ilaahay nagu hoggaamiyo, qalbigeenana uu isu noqdo mid dad walaalaa isku soo jiiday. Intaasaa maaragtay aan ku darsan laheen. Insha allah walaal aad baad umahadsantihiin. Insha allah ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha isku keeno, ilaahay qalbiyadeena ha isku soo dhaweeyo. Insha allah aad baad umahadsantihiin. Aad baana dhammaantii idin wada salaamaya. Barnaamijkan inaad sii wadid oo ma aragtay aad noo noqotid gabar ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda isku soo aadisa, ilaahay ha kaa dhigo, adigana khayr allah kaasi. Waan ku salaamaynaa. Waad mahadsantay walaal, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Aad buu mahadsan yahay walaalkeen. Insha allah qofka ku xigaan soo qaban, qofkii fikir haya ummadana saanu ku midayn lahayn, insha allah waan soo dhaweynayaa. Caawa qofka ku xigaan insha allah soo qaban. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم سلامي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله الله كا قاضي هذا وما أنت ولا المحاد عاون وسو كردين الهيت فكر كاغا نهارتا من نمضة ولا قام مرمان برشول بنا وحفر مركب قاد وهرمان ومن نمضة ان midnimaduna way loo maray leedahay, laakiin runta marka laga hadlo waxyaaba aan laga tallaabsan karin baa jira. Markii midnimo la raadinayo, midnimada waxaa ka horeysa cadaaladda, iyada oo dadkii dadka dilay ay joogaan, kuwii aabbayaashana la ay joogaan, kuwii gabdhahana kusay joogaan, kuwii xabsiyada waaweyn ee dadku lagu gumaadi jiray fura ay joogaan, si loo midoobay ma jira. Waana marka hore cadaalad la raadiyo, waxaas lala xisaabtamo, qof walba midnimada lagu soo taago, kadib baa midnimada la raadin karaa. Way jiraan wadamo innaga naga daraa oo midoobay, sida Rwanda wixii ka dhaca oo ogeyd oo magaranaysa kumanaan ama boqolaal kun dad ay ku dhinteen, wadamo fara badan oo Afrika ka mid ah oo dadkooda saa isu lahayn haddana midoobay way jiraan, laakiin wax walba way loo maraa jira. Si fiican. hadduu waddanku burburo oo dadka wada shay islaayaan waa macno la gartay, laakiin inagu nahin dad ayagu islaayay oo ayagu dagaalka isu keenay ma nihin, laakiin waxaanu nahay dad la gumaysto oo la qabsaday, kadibna dadka qaarkii ay rufyaaniin noqdeen oo gumaysto u shaqeeyeen, ayaga oo gumaysto u shaqeynayana dadkoodii laayeen oo gumaysa raali gelin waxay laayeen dadkooda, dadka ugu firfircoonaa ee halgamayaasha u ahaa ee doonaya inay gumaysa ka saaraan, yay dadkani noqdeen kuwo laaya oo ummadooda u gumaaday. Shaqadooduna waxay noqotay rufyaanimo iyo inay dad dilaan. Markay dadku wadaniyiinta laayeen oo dhameeyeen, iyo kuwii ayaga u shaqeynaya haddana laynaya. Marka cadaalad ha la raadiyo, malihin dhalinyaraha lala xisaabtamo, malihin mana lihin ciidan ha lala xisaabtamo, laakiin ragga mas-uuliyiinta ahaa ee dadka sida kibirka ku leynayay, ee gabdhaha kufsanayay, ee xabsiyada waaweyn furay, ee gumaadkan oo dhan ka dambeeyey, runta marka laga hadlo raggaasa lala xisaabtamo.
هنا أقلادان أدول بقى حزب وجامين إسا أما السياسة ده إني مستقبل مستقبل سولو إني سياسة ده ميركي قالان دونيان يعني أما ملاحتني ما ودن كربان ها أقلادان الله حسب تقاسين الله حسب ثم ها أقلادان إيمان كرتان هذا أفر من كلية أنت دورك قشو أيضا حتى لقاله سنين أنا هاي السنين مقرن ساعة تاجرة كله أفر من كلية حنظر دورك قشي مقرتي مركز سلو هيلو إن أجل بقى رأي النقطة كدم بيدا لا قال ده كدم بيجا قال وين الله حسبتما وطلع مسؤولين تلا الله حسبتما وبقولار كن الله حسبتما وين كدم من نوع ما كرتا إن حسن كرا ده كأنت عادي أو هذا كرتا ده هو حاجة لأن الله حسبتما إنه أيجنا دم بيجا قال وده كبر نيرة ده أما إذا ماذا dad ka dad ayaga la amri ba hayeen ma haysan choice ma haysan maana wada kala ma haysan kaliya waxa haysteen amarka inay qaataan marka waa cadaalada raadinayaan ayagu yeen san dambi gelin oo yeenan umada dambi ka gelin waxaan arkay dhalinyaro dhahaysa heegaha la xisaabtan heega laba bilood ma jirin wallahi runtu marka la yaabo arru yar yar oo isku أو خير خطأ كحن وتجوع عيسى لكن إن خط كأول كاس كحن إن شاء الله تبقى عن توسو تكتو عن سواق من دونا فكر كيسن ولما يسن إن شاء الله قف كحي عن سواق قبل Yeah, welcome, welcome. Thank you. Assalamu alaikum. If you saw Kabay, I'm so happy to have you. Tell me how you could do it. Okay. Horta, that go hang cook or in the ha. I'm school, but then bachelor, I'm school in the skid away for you, aren't I? Well, I will get the core of you. Hankore Halla his hap, Tomo, or Hankore Adela, the Halla can, that's getting better than me. Adela, the Akin will go miss you in Kostjerna. gumaysiga dibka geysanayay ee maxan qoraayay ee dad ugu ba tala galay inuu qabiil qabiil soo gulaayo ayaa wali meesha jooga wax cadaalad hada la keenin kara ama wax hada la xisaabtami kara ma jiro waliba gumaysigii ba waliba wuxuu sii rabaa inuu haddi iyo kow maxan qoraayay qabiil iyo qabiil isu keento ma faanteen marka cadaaladda aynu ka sheekeynayno waa markaynu madax banaanaano aynu maxan qoraayay qofkii wax sameeyay kii qalad galay kii dulmi galay kii wax kufsaday kii la xukumayay kii la soo diray markaas la xisaabin karaa laakiin maanta haddaan dhana cadaalad xagee lagu xisaabin meel aynu inagu xukunno aynu inagu madax u nahay aynu inagu joogna ma jirto istiil gumaysigii dadkeena dilayay ee dadkeena laynayay ween weli ku hoos jirnaa weliba hadda iyo koob wuxuu u sii diyaarsan yahay una sii shaqaynaya una sii socdaa haddii kow inuu gumaysi cusub iyo maxaan kuraadayay isku dir cusub iyo qabiilo qabiilaysi iyo maxaan kuraay uu wax kale oo ka badan intii aynu hadda soo marnay gumaysi ina la rabayno weli ku jirnaa so waxa fiicnaan lahayd dadka maxaan kuraay ku mashquulay dadkii cadaaladda maxaan kuraay cadaaladda hala keeno maxaan kuraay waxaa la doonayaa in la xukumo dad wax lama xukumi kara this time wax la xukumi karayo wax maxan qoraya lagu mashquuli karayo awooda hadda maba haysanaba marka dadku waxaan dhihilaa dadka waxaa ku mashquulsan gamcaha isqabsanno taariikhda wax wada qoraysa haddaa loo malaynaya dhaldhalaalkan iyo sawiradan laisku soo sawiraya waxa inta lagu iloobo in dadkii dembiyada galay ay noqonayaan maxaan qoraya dad iska caadiya ma noqonayaan waa lala xisaabtami qofkii dembi galay kii maxaan qoraya hal maalina kii maxaan qoraya qadiyada dembi ka galay wuu qoran yahay waana lala xisaabtami doonaa
wuna diyaarsan yahay marka hadda waxayna la waxaynayaa inaynu inagu ay isku jeesinin baa fiican waxaa fiican inaynu gaamaca hays qabsano kii inaga soo horjeeda kii new bolis ma aha new bolis ahaa kii heega ahaa wareeba magacyada la kala baxeen kuwii ahaa togeeda intaan noqono aynu bal inagu u madax banaanaano xorriyad afkeenna aynu ku waxaan inagu rabno mayna aan dhihi karno haanaan dhihi karno aynu garab istaagno markaasaa dadkii wax dembi galay dembigiisa loo keenaya dadkan qabiilka aaminsanna dadka waxaan la hadlayaa soomaali galbeed ogaadin iyo dadka degaan la hadlayaa qabiilkay dooni baa hadaane maanta in maxaan ku raaday hebel baas hebel sameeye kanaad kana sameeye waxba inooma tarayso ma fahanteen nin kasta oo meeshaa la keenayna qabiil ma matalo ninka maanta meesha ka hadda jooga kii sii joogay kii ka tagay kii ka tagay ninka meesha maxaan Ethiopia iyo gumaysiga ay keensadeen mucaarad baa laygu wadaa ay ina iley iyo maxaan ku raaday ay amiin waxaan ka wadaa gumaysigii ay keeneen qabiil ma matalo qabiilku dooni soomaaliya ka ade ninka Ethiopia oo shaqaynaya waa nin Ethiopia oo shaqaynaya danaha Ethiopia iyo danta Ethiopia iyo waxa Ethiopia gudbinaya hadduu wax laayo kumanaan kun oo maxaan kuray reerkoodu laayo kumanaan kun oo maxaan kuray soomaali laayo kumanaan kun oo maxaan kuray shacab uu laayo not inuu maxaan kuray qabiil iyo magac uu xambaarsanaa oo reer hebela uu ku leynayay wuxuu ku leynayay wax loo soo dhiibay oo lagu abaabulay gumaysiga Ethiopia ninka maxaan kuray askariga shaatiga Ethiopiaanka qaba soomaaligu dilo waa nin Ethiopiaana dilay not inuu nin qabiil kale ama nin soomaalida dusha loo saaro ha laga gudbo waxa qabiil qabiil dul saara ma jiro qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro qabiil qabiil waxaanu wanaagsanaanaynaa qurux badnaanaynaa sharaf yeelanaynaa maxaan kuray dad aad u wanaagsan noqonaynaa markaynu hal noqono gamcaha isqabsano dad isdhalaynu nahay dad walaalaynu nahay dad maxaan kuraaday isguursadaynu nahay dad dhaqan iyo jiin iyo wax aan inaga dhexayni ma jirto this time inaynu isku soo jeetano hebel baa hebel sidan iyo qabiil kana meesha iskale iyo qabiil kana sidan waxaa looma joogo qabiil haddaad rabti inaad wax kasoo dhiciso oromo iyo gumaysi baa wadanka haysta waana qabiil ayagaa xoog maxaan kuray rabaa inay wax ku maamulaan ayagaa rabaa inay hadda in sii kala dilaan ayaga intaad xiniinyo u yeelataan ood awood u yeelataan bal maxaan kuray indhahaad idinku isku fiirinaysaan waxaad fiirisaan meelo shishe oo ka baahan inaad ku fiirisaan intaad idinku isku soo jeesateen ayaa fiican inaad ku fiirsaan ummadan kale maanta leh oo waxaan dhihi lahaa ya adduunku maanta halka taariikhdu way ogtahay oromiyo soomaalinayna walaalahayna waa la ogyahay waxaa isku mashquulinina qurayna deeqda soomaali baynu nahay waynu maxka iyo waxaynu ku gaaraynaa minnimo iyo minted iyo sharaf tigii soomaaliyeed kusoo celinaynaa nimanka jabhada ee wadaniga xoreynta ogaadeenya garab hala siiyo kuwaasaa nool kuwaa soomaali maxaan kuray ka diidin weyday ka diidiyay kuwaasaa maxaan kuray kasoo kara hala garab gadaayo qabiil qabiil ka fiican ma jiro qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro mid baynu nahay baan specially la hadlayaa beelay maanta magac Ethiopia 2 isu bixisaa Ethiopia di labaad isu bixiya waxaa doonaysaan baynu soo bixinaynaa bal horta hadda way kacday yeena iska carayneyno caanihii markay inoo soo lisay inaan ciins kaga waxaynina hadday maxaan kuray xornimadii noogu dhowday hadday sharaftii noogu dhowday carada inaga daaya boorka inaga daaya uqdada inaga daaya wixii la xisaabiyo wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan hadii xataa la cafiyo inaynan xaq u ahayn oona feer u ahayn raggii maxaan kuray u shihiiday qadiyadan iyo sharaftan iyo waxaan u shihiiday inayna feer ku ahayn caruurtii agoonto ma inayna feer ku ahayn maxaan kuray islaamihii gablanka inayna feer ku ahayn kuwii asayda qaaday inayna feer ku ahayn no one oo cafin karana ma jirto sharciga si kasto ama inaad arkaado ama inaabtagaado ama aabaha dhalo qof la cafinaya malaa maalintaynu inoo gaadhaynu meeshaynu aynu rabno aynu gaadhno qof kastaba koobiya maalintii qof naga daadiyey toban biyaynu ka daadinaynaa waa la soo istaajin laakiin meeshaynu hadda taagana aan ka dhaqaaqno meeshaynu maxaan kuray aynu u soconno aynu gaadhno ha noqonina dadkii maxaan kuray tobanka sano intuu caanaha sugay markii geeli loo soo lisay caraya nagu noqone soo kaca soo nime maanta meesha taagan tahay haddii xataa reeraha ogaadinkaad sheegaysaan haddii lagu daayo baasha hadday xataa madhaan idinkaa ku xiga iyagii baa madhan idinkaa ku xiga ninkii qeyrkaa loo xirayo ninkii qeyrkaa loo xirayo adna soo qoysay ahayd haddii reeras lasoo dhameeyo idin mane
please and please waxaynu iska daynaa qabiilkan meel laguma gaaro inaad erkaabaan qabriga ku raacaynin hooyadaadii ku dhashay ee 9 bilood kugu wadaan qabriga ku raacaynin dhinac waxba kuu gelaya ma jirto adiga iyo camalkaaga iyo qabriga iyo ilaahay unbaa kulmaya marka sharaf gobonnimo maxaan ku raayay sharaf iyo noolaanayna qashqashaadka iska daayo nin kastoo waxaad soo baratay ninka xiraadinowna nin kaloo maxaan ku raay waxraa lagu raaciyo wax alla waxaa taqaaniyad cirfad u leeda waa lagu siin way naga wada badan tahay shidaalka ay naga wada badan kura waxa waddankeena khayraad kasoo baxay naga wada badan waynu wada dhargiye bal hayna cadayna ina dumaalina kaa canidan dhihi lahaa maadsantiin intaasaan ku darsanayaano aada baad u mahadsan tahay saad sheegtay waxaan wadankeenu wuxuu kamid yahay wadanka adduunka ugu khayraadka badan buu kamid yahay carabtan maanta sida garaacda u taajirsan oo siday u nool yihiin si ka fiican ayaan u noolan karnaa taasna xaq waxaan ku keeni karnaa uun inaan iska dhicino gumaysan etoobiya dadkeena weligiisba soo dhibaateynaya dadku weli waxayna fahamsanayn weli waxayna fahamsanayn inuu gumaysigii weligiisna soo gumaysan jiray inuu weli joogo cabdile hadduu tagay cabdile ninka waa nin loosoo dirsaday unbu waa nin gumaysiga ninkan u keenay muuna ahayn gumaysigii kowna gumaysan jiray weli wuu jooga maga dadkeena weli waxaana ka dhaadhacsanayn gumaysigii inuu weli meesha joogo waxay moodan haddii cabdiiley iyo wixii isaga la shaqeynay ay iska riixaan meel inuu gumaysi ka baxay gumaysigii muuna ka baxay gumaysigii weli meeshii buu kusii weli meeshii buu jooga weli dadkeenii ogaaday inay joogo si unba u dhibaateynaya maga dadkeena horta taas inay fahmaanba wixii cafiska iyo wixii cadaalad la keenay waxaas yana maalinteeda ayaa insha allah laga wada tashan doonaa maalinteeda imani maanta ma taagnin maalintaan dad cafin lahayn ama dad aan xisaabin lahayn ama dad aan maxkamad keeni lahayn we don't have that power yet powerkaas ilaahayana siiyo insha allah aad baad walaashii u mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay wax kaad kusii dari lahayd mise intaa unbu fikirkaagu ahaa maye maana maan adaa ituuri mise anaa dhaca may waa iga dhammaatay dadka dad badan baa nagsiga leh dadka kale maxaan kure soo qoo inshaallahuna aad baa umaadsantahay thank you so much haye hun haye inshaallah aad baa umaadsantahay walaashan dhiiran insha allah qofkii ku xigay baan soo qaban insha allah gacanta soo taagta dadku way badan yihiin qofkii ku xigay baan insha allah soo qaban ايه واحد ده السلام عليكم ليلى وانك سلام ولا شيء وانك قاعد هنا الحمد لله ما ما قشا كوتش تنبه ليلى ما قلت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام قدوه منا ها منا مقشا منا مقشا شوف يا شوف يا ابو سعد وفين باكو تلاقي ما نعرف ها واكن عادي ويان ماشي شبه اللي هو ده لو بغادينيا هوشا عاد ودان عادي عاد لو بغادينيا محل هذا عرفها من نمد يا ودا جيرك عاد كليده okay waa xogaa hadalkii baa ka yar lumay aad iyo aad baan u fiicannahay hawshaad wadda waan kugu boorinaynaa howlaha sawlo lamid un baan halkan ku haynaa midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku tanaasulka iyo iscafinta ku salaysan intaanu hadda dhallinyaraha waxay isugu timid uun hawshaas iyo abaabulkeeda waxaan wadnaa ka norway ahaan inaan dadka
كسو شيء ذا أقدينيا إن أنا مدينه أن مجلس بوكانه كل جود أو أن يدون قبيل لو يجينين أركتي لو يجينين وحقوق فوري وامنسان لو يجين إن لقى وضع تشرط أو لقى مدوبه آيها أمضى هي مستقبل كأمضى لو ذا مدوبه ليس كان إلوبه وحي عليه هراء قف كستنا لو تحجلي وعقبة كيس حدا إنه كورهان منهن مالي هذا محكمة قفنا محكمة مسارينه قفنا فكر كيس كم فوقين إنه قفنا فكر كيس كم صدوين إنه لكن ذلك إن لو ذلية هاي سومالي أردن وقد حيو تذكر سومالينا أي مديهن عدو إنجا أود بدن أو إنجا دقال بدن أو إنجا أركتي فوق أو إنجا سياسي سن إنه ذلك إن لا تشوفه درسنا إن لا يهاي أنا لفت كنا يدل مديد كنا يسراج كنا يدبقودي كنا يهيج دينا يوحي إن أوردر إن هو سوادنا إن أمرك هو رئيس من دمك الشقين كدبنا كدب أن لوس على شيء جود جودي أبيال علمو إن درجات أقويهن ككوبن أو قف كستا أو ماركت أو جود بستو وحي نوها إيشا عبشا عدو وحكتر سنية إيهونا سيع الدالية ولله عددكو ماركتين كوكلا سارة تاس بينو من نمكو غاري كرر ننكي دوكان تبي ينكي إل ننكر ردي ينكي ماركتين غف سيحنو إيغي حال كاسا لوكلا غرسوري كرر لكن فيسبوك ماها فيسبوك ماها ماشا ماركتي قف لغونا لعينكرا فيسبوك ماها ماشا محكمة دا محكمة دو ووقتي ومركي دلكو إيا دب أي كالدقان إلا وقاي هادا لغوشيرو آن سمينو من نمك قود إيا اسكو دومني قود وآن كسامي سنينو وآن هاي شاك وآن سامي سنينو marka kaliyay mi dhalinyaro farabadan baa joogta qabqaaban ku jira hadda bulshada Norway ku nool oo dhan baan rabnaa inaan midayno oo aan hal doon saaro doontaas waa wada jir waa midnimo waa isku tashi waa walaaltinimo Soomaalinimo ayna deeqda wax Soomaalinimo ka sakeeyo ma jirto kan degan Liiban iyo ka degan Qoha Shiniile iyo ka degan Afdheer iyo ka degan Doolo iyo ka degan Liiban yaani dhamaantood wada Soomaaliya waa dad wada وأنا هالكا كدولو أن كر أفكره أن كتر شنو سدان غير كين أن أقولي لهين ما هين أن هوس وصار نقلنا قبيل كنا وابصلوا كله وهذا أبصر ما كتي ما دو قبيل كله كل شيء قلي أقولين كي باسي كله بهي سيس عادو بصلوا ود مركو قدام بس زيرو لبدي ود على طيبة لبب بهات كله نقولي وحقيقة لقاه الله هذا أبنو دل كنا يدد كنا سندفع عن لهين عندنا هنا ورا عن لهين عن كود الشقين دد كقربها تشوجا يدد دل حريمت حرية ده هنا كين سنين نقول إن يدد كوكا بجليان وي فيسبوك كوكا بجليان وي بوستية أي صور دكان ويدد كيسكودران وحركة في عننا كشقيان من نمذ هذا الكا وإحنا ويسكسر دوين كرا سد في عن إريج اللو يراه دو كون قف بيسو سو دوين لكن اريانا ولغو سو تاغي ديب كي دي بات والا قيب سني دات بركا انتا سان هاوشاد ود دوان بوغادين اينا رمان دالين يردون وردن ناوي كوضا سلام ايان رمان تود و لبدين يهي هل كان كومي سو كوبي كرو مركا وقا وان قوصلاني مجاهدت ليلة ادبان قوصلاني برنامج ادي ادو قرح بلان باد ودا وان سو دوين ارنكاس halka inaad ka wadid abaabulka iyo mugaranaysa guwaabada dalka iyo dadka ogaadeenya ayaga isu dhan waa inay isku tanaasulaan waa in ay mugaranaysa koodi dambiilaha iyo kooda aan dambiilaha ahayn cadaw ka weyn maanta inuu taagan yahay oo jiro waa inay ogaadaan saas daraadeed waxaan soo dhaweeyneynaa qof kasta ama dulmidid ha ahaado ama sirac ha ahaado ama anaga oo magaranaysa oo la faanahaano
ama magaranaysay cid kasta oo Soomaaliyeed oo magaranaysay Soomaalinimada ka shaqeynaysa soo dhaweynina maanta chance baan u haysanaa ee sanbaasho naga farbaxsan waxaan kala aan u sheegayaa dhalinyarada qurbaha joog Facebook kan aad ka dhigateen magaranaysay amalka aad ka dhigateen dhankiisa wanaagsan u adeegsada intaas aan ka codsanayaa dacaayada iyo waxyaalaha dadka kala fogaaynaya iyo qabiilka iyo qabyaalada hal iska daayo qabiil iyo qabyaalada cid uu maanta wax taray lacag baan u siinaynaa intuu meega hadda soo qabsado ama mikrofoonka uu soo qabsado ha sheego ha yiraahdo anuu qabiil wax ii taray Soomaalibu wax u tari lahaa ama Soomaalibu wax u tari lahaa Soomaalidi calanka buluugga lahay iyo soo Suudaan ayuu wax u tari lahaa meel walba wax u tari lahaa hadduu qabiil wax taray marka waxaan anaga ku guwaabinayaa dhalinyaradeena jamhaduna waxa weeyaan waa sida uu dhaw sheegay DR maxkamad cid maanta ahaan kartaa malaha walaa siraaj baan ahaan karin walaa magaranaysaa dulmadiid baan ahaan karin walaa onlif baan ahaan karin macni waxa weeye haddii la yiraahdo hal ismaxkamadeeyana oo la yiraahdo heega waxaa samaysay hadda heegadu way badan tahay heega yurub baa jirta heega maraykan baa jira heega oo jigjiga jirta waxa weeye heegadu haddii la isheegeeyo nin waliba way jirtaaba dee heegadu way aad u fara badan tahay marka waxa weeye yaa la isheegaynin ka shaqaan ka codsanayaa maanta anagu waxaan u baahanahay waa aqoonyahan waxaanse ka sii waxa la yiraahdaa wax garabka ninka macnihii caqliyahanka ninka caqliyahanka haduusan aqoontu haddaysan aqoontu caqli lahayn aqoon aan caqli lahayn waa hal bacaa lagu lisay weligaa PhD wado weligaa dameer baa daba socota dameer baa daba socotaa wax aad ogtahay malaha marka waxaan leeyahay aqoonyahaninta waxaan leeyahay dhulkan iyo dadkan iyo dadka kan uu naga fara badan yahay barwaaqa ka buuxda adduunkii oo dhan baa maanta dhul soo socda gacmaha isqabsada waxaan leeyahay Leyla aad iyo aad baad u mahadsan tahay qof waxtar ahaa tahay gabar mujaahidad ahaa tahay halkaa ka wad waana ku taageersanahay dal iyo dibadba oo mahadsan tahay haye Leyla wax su'aala aad baad umahadsan maya su'aal ma qabo asalaamu calaykum Leyla fikridiin oo baan dhegeysanay aad baad umahadsantihiin aad baan idin bogaadinaya hawsha laftigiin aad norway ahaan aad ka wadiin dhammaan ummadda meesha ku jirta se jaalada norway ee maanta isku soo urursatay ay uga shaqeynayaan ummadda soo umideyn lahaayeen ayaan jeclaan lahaa meel walba uu toban qof xadiita wadan walba toban qof jooga xitana isku timaadiin aad ka shaqaysiin saad shacabkiina meesha haddaga saad umideyn lahayd umideyn lahaydan marka aad baan norway ugu bogaadinaya hawshaad wadiin aad baan idin taageersanahay aad baan umahadsantihi walaalayaal okay sidoo kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa hawsha aad wadid aad isu xilqaantay dhammaanteenna wayna wada faran tahay 130-ka daawanaya waa arrin faran in dadkeenna iyo dalkeenna inaan dadkeenna midayno walaaltinimo iyo lillaahi ku midowno qalbi xanaanaan ku midayno marka wakaa halkaa ha laga sii wado dadaalka ha la wado hala laban laabo fadhiga ha laga kaco nin lagu seexdo ha seexan marka wakaas aad baad u mahadsan tahay dhammaan asxaabtaadii kalena waa ku wada salaamayaan kulligood dhe waqtigii laisqarinaya laguma jiro cabuur wuu yaalla calankii baa lagu yidhi ya السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا سو دغو ولا الاد يا اد بان ودوهي اد بان كاغه ما حد علين لا ان اد سو قبطي ادم مدن ولا ما كان ان شاء الله فكر كاغه ان شاء الله نغو درسو ورته ولا وحويه مره هوري اديغه وان كو ما حد علين يا وحنا كاغه ما حد علين يا ان اد سي دبعسن او اداب يا اخلاق كو جيرتو ادر ما مش او دادهنيش qoladii
hadda alla hadlisay noor weyn iyagana waa mahad celinaya oo wax fiican bay sheegeen inay hawl fiican oo maartii soo jiid ah ay wadaan iyagana waa mahad celinaya aniguna aragtidaas dadku waxgaradkii ay qabaan iyo dadka maartii wadanka iyo dadka daneynaya aragtida ay qabaan baan qabaa dadka in la isu soo jiido dadka inaan iga raali noqo waxba soo waayay dadku inay walaalo yihiin oon la kala maarmaynin siyaasad siyaasadda iyo inaan la isku qasin maaragtay waxa la yidhaahdo qadiyadda guud ee waddanka iyo ummad ahaan iyo nation ahaan inaan la isku qasin aad bay u fiican tahay waddankuna waxa weeye hadda xilligan xaadirka ah yacnaha dowlad maamul baa jiray maamulkii meesha waa ka baxay sida caadiga ah waddan walba oo maamul jiri jiray markii uu maamulku burburo wuu ka go-ay wiilkaasi soo hadlaya insha allah markuu soo noqdo gacantaa soo taagto gacantaa soo taagto waan soo qaban doono insha allah dadkiinan gadaalka soo galay aad baa idin salaamayaa barnaamijka maanta aan meesha usoo galnay waxay tahay ama onalafahaw ama dulmadiid ahaw ama siraaj ahaw annaka ishuran annaka walaalo ah dhul baa naga dhexeeya dhiig baa naga dhexeeya dad baan nahay markaa dadkeena saan u mideyn lahayn aan ka shaqeyno dadkeena saan u kala burburin lahayn aan u kala mid walba gees aan ugu jeedin lahayn yaanaan ka shaqeynin dhalinyaro badan oo social mediaha ku jirta ayaa beriya waxay ka shaqeeyaan burburka umadeena marka burburka yaanaan ka shaqeynin walaalayaalo inta iska xushootiin midnimada umadeena aan ka shaqeyno insha allah wiilka hadda fikriska dhibanaya wuu ka go-ay insha allah qofka ku xigaan insha allah soo qaban isagula fikirkiis nala qaybsan waalaikum asalaam waraxmatullah wabarakaatu una amiir soo dhawow alxamdulilah hun waan fiicanahay soo dhawow insha allah maxaad noo kordhinaysaa fikirkaaga insha allah mahadsantahay dhamaantii dadka ku jiran waan isalaamay horta codkii ma maqshin waan ku maqalna ku soco huna kulleydii wixii dhan waa la sheegay kulle aan waxaan dhihi lahaa at least bal dad adiga gaaro hadda kulley sida gobolada la sheegay xataa atlist oo yara cududadoqodii wax wadaan baa rabaa atlist waxaan dhaho aan waxaan dhihi lahaa kulley hadda ma haddii onlef ahaan ama haddii laga hadlo madaxda jabhadda ama xubnaha jabhadda anigu kulley umalel maayo qof hadda maanta xil raba ama ordaya ma jiro anaga hadda anaga onlef haddaan usoo halgamayna ama soo wadnay xil ma rabno wax ma rabno hadday raba dadka hadda ordaya ama siraaj ama dulmadiida xataa ilaa hadda gobolada sii ordaye cadiifadii wax sii wada an waxaan dhihi lahaa hadhow haddaad idinku xil ka dhan wada qabta laakiin atlist waxaan yiriiska aan soo korkorinayna ama soo loolinayna yaan lagu ciyaaro ma aha waxaan dhihi lahaa hadhow iyadu waxay raba noqotaan hadday raba madaxweyne meesha ka noqdaan waxay raba ka noqdaan anagu danaha naga iyo atlist waxana waxaa waaye un atlist shacabka masaakiinta inay loo dis aana dadkan waxaa yiriiska hadda u ifay ama iftiinka loo cenin marka an waxaan dhihi lahaa horta dadkan atlist hadda waxaqeylleyabal insha allah ilaahay hasoo yirhaday lakin waxaan dhi lahaa niman yahow anaga xil inkama rabno xilla ma rabo dadkanagana onlef ama halgamayey waxay inkama rabaan xil inkama rabaan wax artin qabta waddanka dhan xataa la wareega daartin laakiin at least shacabka masaakiinta meesha ku jira atlist haloo dana dhi lahaa midda kalena waxa waaye ada berihan waxaan arkaa wax batay oo heega heega leeyahay anigu heegadan waxaan u arka heegadan waxaan u daaltamayno waa kuwan kuwan masaakiinta ila qasbayey waxaan u daaltamayno heega heegada dadka maxaa la jiray de dadka wada heegeynina shalayna in de atlist dadka sika lagu gumaa maantana dadka wax kale lagu dhaho ma aha ana waxaa dhihilaa dadkii dembiga galay ma la cafin karo anagu ma cafin karno onlef ma cafin karto adig ma cafin karto leila adig ma cafin kartid qof cafin kara ma laha laakiin dadka kale caadiga la qasbayey ama xooga lagu haystay ma aha in la dhaho waa heega iyo waa sidan iyo waa sidan ma aha atlist kuwa heega maahanahay kuwaasaa walaalaheena kuwaasaana huraxan dadka lagu mashquulin dadkaa lasoo dhaweeyo hala dhaho waala kaale ee soo dhawaada qasbay oo ku dadka atlist tartiib ha loo wado oo yaanan atlist dadkan laga xuuxaxin tahay iyo cabdi laga shaqayn jirta iyo soo dhawaado
walaalayaan qofka sana soo dhaw xataa intana dibadda ku joog xataa wixii ama abdi uu shaqeyn jiray ama wax sameyn jiray waxaan idinka askare waxaanu imadiidanin xataa magacan iyo waxa sheegsin badasha waxa arteen ka dhigta anagu waxaan u halgameyn oon wuxuu ahaa magacan ogada region leeyahay ama ogaaday leeyahay anagu waan ku halgameyn oon berri markay tagtay ama caadi la noqday waddankeena aan qabsanana waxa arteen olaba xadaartiin magac qoryooli oo baxdaartiin ama wax yara waxtaa tuulo oo baxdaartiin idinkan itaala laakiin riiska ahada maanta curdanka ku ciyaarina aad soo dhiilahaa at least isu yara midowno haddii maanta aan midoobi weyno haddaan maanta isu imaan weyno run ah ama xaqiiqa ah in berrina ama oromo ama qof kale ama maxaaro kuwa kale dasoo laabtay inna qabsan doonaan sidii horena aan ahayn ama aan kalna kaan jaajuujusay ama waxaan la sameynay waxaa dhihi lahaa atiis maanta fursad dee onlife dadkii ahaa oo intaas dadka laga laayay oo wax kasta laga laayay dadka laga laayay anagoo reeha la laayay baanu qofna waxba haysanin marka hadda inay cabdilo u shaqayn jira dhaha maaha anagaa ni wada caafinay waxba inka ma rabno dadka atiis uun atiis waxaa la yiraa inta yaraad usoo baxday ama ama curdanka yiraahda maanta u curdamay in atiis aan ugu ciyaarin hadduu la yiraa inshaallah maxaa la yiraa xataa dadka dibadda jooga ama waxa la sameynayo hadda waxay lahaayeen ilaa dhayxadii fadi wax ka bilaabayeen atiis macaano waxna yaa lagu ciyaarin dadka atiis gobollada jooga masaakiinta halgankan iyo dadkan rafaadsan waa dadka gudaha jooga dadka dibadda jooga maaha dadkan qurba joogta ah ama yaacay ee sii yaacay iga iganaya dadka maxaa la yiraa cuqdada ku riday ama wax ku beeraya ana waxaa dhila dibadaha ka imaateen maraykan iyo yurobin ayna dhibi ku haynin oo maxaa la jiray freedom aad ugu nooshiin marka dadkan at least iyagana xaqood yaala meydki ku kordhaanteeya marka at least dadkan bal iyagaa soo rabaaday hartakan bal xoriyadii wixii kamnaha arkaan dadkan dibadaha ka imaanaya oo qurbo joogta u badan at least waddan ku siiyacay ee at least cadiifadii wax sameynaya iyagu dibada ka imaadeen meela xore ka imaadeen ninkaas uu shaqeysanaya ninkaas caruurtiisii wixiis ku ka imaaday dadkan caruurtoodi waayey waxaa jira dhalinyaradooda waayey caruurta maxaa hooyooyinkan gabalama ee shantii ama lixdii caruur ay lahayn ama wiil ahayn kuda waayey macal hooyada ku waayey tusaale hadda in soo qaatay ninka haddan halga masaxaan oo kale reerkoodiiba keliis u banaan ka joogo intiina macal caruurtiisada iyagoo labalaba sana saddex saxan jirta la xirayay ay dadkan la wada mid yihiin markaan waxaan dhihi lahaa at least ma fiicna dadkaasa iskale xaq iga ule waxaan waddanka iga iskale inagu dibadeeda joognaa nin kasta meel buu xor ku yahay dewal iska cabsi cabsiha jirta oo gumaysan laga cabsado laakiin nin kasta waa xor caruurta u shaqaystaa ninkaas maxaa la diray caruurtiisa iskuul buu geeyaa gaariba ku qaadaa marka at least dadka yaree masaakiinta ee waxa yaa looga ciyaarin ana waxaan dhihi dadkan sii yacaya at least ha isku yar xishoodaan wax yar dadkan ha u naxaan hadday xil rabaan xil way helayaan waddanka soo sharaxo madaxa sheegta wuxuu ruha noqdo anu wallahi maanta ay sheegay haddii ogaadan yaxoodo gaaris meha dugida qaata ha xoroodo saa ku haysta marka waxaan dhihi lahaa nimayo dadka masaakiinta un yaa lagu ciyaarin noxo saasaan dhihi lahaa aad badan mahadsantahay wahuna amino waa saad sheegtay wax hadda dhibaatada inta badan wada ma aha ummadeenna walaalkay amiir aad iyo aad buu mahadsan yahay waa suu sheegay dadka dhibaatada inta badan hadda wada ma aanu saan sheegay guryaan ku wada jirnaa waan raaxaysanay wax naga maqan ma jirto waan shaqaysanaa cunto aan cunno iyo saxan habeenkii ma weyno marka anakoo san u raaxaysanayno oon dad kale guryaha dhisteen baan ku raaxaysanaa dad guryahan deganaya meeshaan joogno rag baa waddanka iskale rag baa waddamadan dhistay rag u dhasha waddanka ayaa waddamadan dhistay marka anaka waddankeen intaan dhisan lahayn oon dadkeena u daneyn lahayn inaan maanta aan dadkeena kala qeybsanidooda ka shaqayno shame on you guys ama dulmadiid ahow ama onelef ahow ama siraaj ahow waxaa rabtid ahow anaka ishuran meelna ma kala aadayno hooyo aabo laba walaalay hooyo aabo wada dhashay baan nahay hooyo aabo walaalay wada dhaleenna kala fikir way ahaan karaan laakiin at the end of the day isku saxan bay cunto ku cunayaan isku gurina way seexanayaan magataayaan loobin waddankan wuu naga dhexeeyaa please cudurkan
cudurkan nagu dhex jira hadda soo dhex galay soomaali kale soomaalida ummada soomaalida dhan ayuu soo burburiyey hanaku haddaan nahay ummadda soomaali galbeed ama reer ogaadeenya saa u taqaaniinba qofla magac uu yaqaanay waxaan ka nadiif ahayn waagii hore taasi ahayd halka kale aana lagu xaman jirin waxay ahayd qabiil bay ahayd aana lagu xaman jirin aan nadiifta ka ahayn haddana tii baana soo gashay tio weliba fool xun oo qaab daran baana soo gashay marka aan isku xishoonno guys shame on you laba wiil hooyo aabooda dhaleen inay social media isku caayaan isku aflagaadeeyaan waa wax laga xishoodo ummadda way nala yaaban tahay isku xishooda please midnimada ummaddeenna saan uga shaqayn lahayn aan falankeeda galno aan falankeeda galno gacmahaas wada qabsanno gacmada wada jir bay wax ku gooyaan ummaddeenna waxaa gumaysan jiray cabdiya nin la adeegayo unbuu ahaa gumaysi uu adeega la soo dirsaday laakiin gumaysiga ugu horeeya oo weli jooga itoobiya bay ahayd gumaysiga itoobiyana weli meeshiisi wuu joogaa marka ummaddeenna taa inaan isla wada fahanno oon umaysiga waddankeena jooga saan iskaga dulqaadi lahayn aan falankeeda galno weeye adduunweynaha waxaan uga baahannahay ogaadeen haddaana maanta ma jirto ma soomaali galbeed dhulkeennu waa dhulka ugu khayraadka badan adduunyada waxay dadku waxa dadkan baratamayo dh waxay u baratamayaan waa khayraadka dhulkaa ku jira carbahan taajiriinta ah carbahan taajiriinta ah anaga ka khayraad badan had ka warama haddaan khayraadkeena ka faa'idaysan lahayn seen u noolan lahayn ka warama seen u nool yuthink inaan yurub iyo maraykanaan dhex joog lahayn maanaan dhex joog lahayn ogaadanta tagnaan dabaqyo dahab ah iskala dabaqyo dhagax iyo dabaqyo glass laga dhisa iyo dabaqyo dahabaan degi lahayn ka sheekayadee marka taasna maxaa naga hortaagan isku maqnaanshaan aan isku maqannahay ayaa naga hortaagan marka dadkaygow midnimo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan aan gacmahaas qabsanno waxaan joognaa final linekii baan joognaa final linekii baan taagannahay wixii dhibaato ahayd in soo marta oo dhan aan gees u riixno aan futurkeenna aan focus garayno futurkeenna aan focus garayno dhalinyarta ku haysa maxaa la cafinayo waxbaa la cafinayo cafiska iyo maxkamaddu maalinteeda ayaan u dhaafaynaa maanta ma joogno maalin aan isdhaliil lahayn ismaxkamadan lahayn ama aan hebel cafinay hebel ma cafinayno aan taagnaan lahayn maanta ma joogno taas maalinkeeda aan u dhaafno maanta aan ka shaqayno waddankeenan gumaysiga haysta saan uga dulqaadi lahayn saan waddan xor u noqon lahayn ama ogaadeenya yaa waddanku yaa loo sii bixini ama dhagax ha loo sii bixi ama gidaar ha loo bixi waddanku who cares that's just a name name muhiim ma aha name inaan isku mashquulina ma aha dhulkan qabiil soomaaliyeed maanta inta qabiil soomaaliya ka tirsanta waad ogtihiin qabiil soomaaliyeed oo dhulkan deganayn ma jirto multinational country baan nahay marka yaanaan waddankeenna iska xumaynin weligeen baan wada deganaan jirnay weligeen baan cunto iyo biyo isla cabi jirnay weligeen baan hal walk wax ku wada cuni jirnay hadda inaan isku mashquulno oon reereer u istaagno please soomaalida kale ayay cudurkaasi soo baabisay annaka yuunana baabi'inin annaka cudurkaasi xanuunkaasi yuuna soo dhex gelin wuuna soo dhex galay